Xirguraaga xoolo dhaqatada ee ku nool baadiyaha duleedka magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo kadib markii abaartu ku dhufatay dalka ay ka madheen xoolihii ay manaafacaysan jireen, iyagoona sheegay hay-adaha dowlad goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya in ayan ka helin wax gargaara. Waxayna baaq u direen maamul goboleedada, dowladda Soomaaliya, hay-adaha iyo weliba sidoo kale qurbajoogta u dhalatay deegaanada in ay la soo gaaraan gargaar degdega. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a reer guuraaga xoolo dhaqatada, iyagoona sheegay in ay ka dhammaadeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Waxaanu nahay annagu reer miyigii xoolo dhaqatada magaalada Buuhoodle oo isaga yimid gees walba, waxaan nahaysay abaar, Ilaahayna waa naga soo jabiyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Meelna wax kamaanaan helin, cidina wax nama siin, waanu dulmi badan ayaanu qabnaa. Waxa uu codkayagu maanta ku siman yahay Ilaahay baa madarna siin jiray oo na quudin jiray. Madarka Ilaahayna waanu helay, Ilaahay waa noo soo dadajiyey annagaan kariil iyo rafaatoona arag jiraalkii nagu dheeraaday iyo xoolihii naga jilcay mooyaane. Laakiin adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay, koono kasta baanu ceelka ka jirni ee waanu holgannahay hay-adaha kuwa wada. Markaanu nidhaahno noqoro nama qoraan, waxay yidhahdaan reer miyiga waxba uma hayno, Puntland kuwa ka soo jeeda waxba nama siiyaan, waxay yidhahdaan anagu reer miyi waxba uma sidno. Somaliland kuwa sheegana waxay yidhahdaan anagu reer miyi waxuma sidno. Federaal kuwa sheegana waxay yidhahdaan reer miyi waxuma sidno. Etoobiya kuwa sheegana waxay yidhahdaan reer miyi waxuma sidno. Waanu holgannahay, xooluhu waa naga jilceen, cidinama taageerin, idi wax nama siinin, biyo nalooma keenin. Qaar baan waxay ku dhaansadaan haysan, qaar baa dameerelayaha oo dameeradu ka farfalsan oo biyihiiba keeni waayeen. Dadku wax jilicsan iyo wax yaree ladanba waa lahaa, xoolihiina waa isku daateen. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha reer miyiba haddaanu nahay qoraal nalama siiyo, kuwa qurbajoogta la baxa nama siiyaan, kuwa shirkadaha la baxa nama siiyaan, biyaha ma helo, baadka ma helo, cidinama taakulayso. Kii kastoo meel ka hadlayaana markuu adduun weynaha u waayo sheeganaya wuxuu yidhaahdaa macaluul baa jirta, xoolihii baa jilcay, abaartaa laba jirsatay, wax waxna siiyana ma aragno. Adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay inaan Ilaahay na abuurtay mooyaane aadama nagu toosnayn, meel kastana aanu ceelka ka jirno nala qorin. Dee waa naga jilicsan yihiin oo waxaanu kala soo baxnay weli, iyo wax noo macaaday iyo wax ladantoona male. Bishii rabadaana waa soo socotaa, wax la iibsado ma coodi, hadeerto sayro la geystaan hadeerto waa ku liitee. Waxaanu u sheegaynaa inaan ninan wixii wax bixin jiray oo dhan naloogu dhiibin, wixii reer miyi wax siinaya inuusan noogu dhiibin, wixii muslimiina ee wax la baxaya inaanay noogu dhiibin, xataa shirkadaha inay si toosan noogu keenaan oo ay reer miyi ahaan noogu keenaan oo ay haddayna siinayaan noogu keenaan reer miyi ahaan ayaan anigu kaga baxay. Walaalayaal, wax allaale ee wax adduunyaale, wixii ummadda islaamka ah iyo wixii qurbajooga iyo wixii maxaan ku dhahay taageero bixiya, waxaanu u sheegaynaa caalamka adduun weynaha oo dhan annagu waxaanu nahay dad reer miyi ah oo ku xoolo dhaqataa oo ku nool agagaarka Buuhoodle iyo baadiyihiisa. Sidaa iyada oo ay tahay, wax taakulo ah cidna kama helo, waxaan Ilaahay ahayn kama helno. Xoolihii hadda way naga jilceen, geelayagu wuu macaluulay, qaar baa farfadhiistay oo isagii maqashoodiiba istul fadhiyaan. Raashin uma helno, adhigii wuu jilcay, dadku waxay ka cunaan ma haystaan, anagu xoolahayagaan ku asturnayn. Xoolihii hadda iyagiibaa maxaan ku dhahay u baahan wax la siiyo oo gacanta looga dhiibo. Daaqii ay daaqayeen way dhammaadeen. Maxaan ku dhahay, waxaanu u baahanahay hadda bishii Rabadaan ee barakaysnayd nafood inagu soo haysaa. Sidaa hadalka marka horeba ay gabadhu u dhigtay, waxaanu xoolaha kala soo baxnana ma haysano, xooluhuna iyagaa hadda u baahan wax ay cunaan, waayo xoogaa jirihiina wuu helay. Macaluushiibaa in yaroo qabowa oo jirihii ugu darmadeen. Waxaanu markaa doonaynaayo aanu adduun weynaha ku faafinaynaayo, aanu ku baahinaynaa qofkii wax noo heli kara ama ummaddii isuka iyo xilqaantee Ilaahay wax noogu soo dhiibo, inayan nin wax bixinaya noogu soo dhiibin. Kii allaale kii wax bixinaya wuxuuna yidhaahdaa anagu Budli, anagu reer baadiya waxba uma hayno. Kii Budlaan ka bixinaya wuxuu odhanaya anagu reer baadiya waxba uma hayno. Kii Soomaaliland ka bixinaya wuxuu odhanaya reer baadiya waxba uma hayno. Kii Itoobiya ka bixinaya wuxuu odhanaya reer baadiya waxba uma hayno. Allaha awooddale mooyaane wax nagu toosani ma jiraan haddaan reer baadiya nahay. Ka reer miyiga ah ee baadiyaha jooga, annagiyo xoolahayaga isla jilceen, isla jiifaan,
waxay anagu cunniyo wax iyagu cunaan midna uma hayno xitaa ma haysano waxaan roobka ka galno inta iyada badan waxaan roobka ka galla ma haysano waxaan biyo ku dhaansano ma haysano waxaala waxaanu xoolahayagu ku hagaajino ma haysano waxaanu ku afurro ma haysano rabadaan baana saaran waxaanu xoolahayagu kala soo baxnaa waanu wey annagiiba isla jilcinay waxba ma haysano rabadaan wayna saaran tahay dadka islaamka ee muslimiinta ee soomaaliye salaadayana waanuna maxamed cali bile warbaahinta daljeer buu hoodle ma ogtahay macmiil in bangiga salaam banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 8886 akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada salaam bank